dowladda ingiriiska oo ka soo horjeestay in gargaar hawada lagu soo daadiyo magaalada qasa shabakada wararka ee bloomberg ee mareykanka ayaa ila xogagaal ka soo xigtay in xogayaha difaaca ee britain uu sirta ku sameeyay in dalkiisa uu gargaar gaarsiiyo qasa sabab la xiriira khatarta dadka raidka il wareedii ayaa sheegay in saraakiil ka tirsan britain ee dejeen qorshe ay ka mid yihiin in ciidamada cirka royal ee barashuudi gargaar ku daadiyaan goobaha gargaarka ee qasa talaabadaasi oo la mid ah tii dalal dhowr ay qaadeen orkii maalmood ee la soo dhaafay markii ay meesha ka baxday gargaarka dhulka la marsiin jiray iyo cunqabateynta Israa'iil ee ku soo rogtay dadka reer Qasa awgeed dadkaasi oo wajahaya qatar iyo macluul muddo ka badan 5 bilood xogayaha ayaa diiday inuu saxiixo adeegsiga diyaaradaha Royal Air Force si ay u fuliyaan howlgalada sida ay sheegeen il wareedyo la hadlay Bloomberg wuxuu moofkiisa ku sheegay cabsida ah in maalmahan ay hawada ay halis yihiin isagoo soo xiganaya warar sheegaya in diyaaradaha gargaarka ay sababeen dhimasho maalmihii la soo dhaafay tiro falastiiniyiin ah si qaldan wasaaradda caafimaadka ee Qasa ayaa sheegtay isbuucii hore in 5 qof ay ku dhinteen kadib markii ay meel qaldan ku dhaceen qaar ka mid ah barashuudyadii sanduuqyada gargaarka ahaa Mareykanka ayaa ugu yeeray Iran wada hadal qarsoodi ah si loo joojiyo weerarada xuutiinta wada xajooda dadban oo u dhaxeeya Tehran iyo Washington ayaa ka dhacay saldanada Cumaan waxayna ahayd tii ugu horeysay ee dhaxmarta labada dhinac muddo 10 bilood ah wafdiga Mareykanka ayaa waxa hoggaaminay la taliyaha bariga dhexe ee aqalka cad iyo ergeyga Iran iyadoo wafdiga Iran uu hoggaaminayo wasiirka xogeenka arrimaha dibadda iyo madaxa wada xajoodka nuclearka saraakiisha Mareykanka ayaa qiray in talaabo military oo kaliya ay ku filnaan in ay ka hortagaan xuutiinta waxayna rumaysiin Tehran ay ugu dambeyntii u baahan doonaan in ay cadaadiso kooxda si ay u xadidaan dhaqdhaqaaqyadooda xuutiinta ayaa tan iyo bartamihii bishii November si isdaba joog ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada ku garaacay maraakiibta maraya gacanka cadmeed waxayna kooxda sheegtay in dhaqdhaqaaqyadooda ay bartilmaameedsanayaan maraakiibta Israa'iil ama kuwa ku socda Israa'iil weerarada xuutiinta ee badda cas ayaa hakad geliyay maraakiibta caalamiga taasoo ku qasabtay shirkadaha in ay dib ugu laabtaan safarada dhaadheer oo qaali ah Mareykanka iyo Ingiriiska oo ka jawaabaya weerarada waxay qaadeen duqeymo ka dhana xuutiinta Yemen taasoo keentay in xuutiinta ay ballaariyaan liiska bartilmaameedyadooda ayna ku daraan dhammaan maraakiibta Mareykanka iyo Ingiriiska ee gobolka Wafi waa application casri ah oo si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Sahal, EFC Plus, Jeb, xawaaladda Taj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Wafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Wafi, isku xiraha qurbi joogta iyo qaran joogta. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeega mushaar bixinta ku soo kordhiyay hab cusub oo online ah. E-payroll wuxuu kuu fududeynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu ogolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta oo adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeraragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.